shirkan oo muddo shan maalin ah ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa soo qaban qaabiyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay guddoomiyasha 18 ka degmada ee Koonfur Galbeed sidoo kale shirka ayaa goob joog ka ahaa guddoomiyasha gobolada Bay Bakool Shabeelle Hoose waxaana muddadii uu shirka socday lagu falanqeeyay xaaladaha ka jira degmooyinka Koonfur Galbeed iyadoona guddoomiyasha la siiyay tababar ku saabsan sidii loo maareyn lahaa xaaladaha iyo maamulka degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shirkan intuu socday waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoona dhageystay fikradaha ay soo gudbiyeen guddoomiyasha degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen oo shirka soo xiray ayaa sheegay in xukuumadiisa ay diirada saari doonto sidii guddoomiyasha degmooyinka Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen amni iyo gargaar bini'aadnimo asigoona la dardaaramay guddoomiyasha 18 ka degmada Koonfur Galbeed ku faday walaa nunta iska kooyni wali waa aha in qorshaha amniga sugisti ah sidaan horan sheegay la isku kaalada lankastana dadka lagu wacyigeliyay ciidan iyo filan qabna qalabna iyo filan qabna walina noofaday dhagaagna layna noofadee dadka dulleysaday dulliga ku qaadno la fadee amniga madon wali faday eedo qaasiya mas-uul ninka ah iyo ku shaqeeyahay waajibka isinsinsaaran wali waa ha degmooyinka isin roogdaan shacabka isin mas-uul ka ah shacabka hal wacyi geliyo shacabka hal kalsooni geliyo shacabka dowlad la'aantii dowladda in dowladda in faylata hal tusoy shacabka hal ka dhiira geliyo in gobolnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ka noolaadaan kuurta gobolka in dhagaago la fadee wasaaradda maaliyadana wali ka amaraanay walaaqi canshuur ah oo waajib ah in la qaado in la ka dhagaago sida leen qaadi lahaa degmooyinka sidaas oo kale gudoomiye kasta degmo wali la faday in isu suubsado munisipiyadi canshuurta qaadaasi canshuurti hoos ilaaho geed ka dhan $100 la qaado laakiin nidaamkii inuu ini bilaawado la fadee walaaqi tababar liin baahanya la suubiyo askarti dowladda hoose la suubiyo qowal kale la waayo canshuurtaas inin laku helo askartaas mushaarshay nadaafadii iyo degmadii kaalmadii nagata degmada madun walaaqi kale laka kaalmeeya koryo laka kaalmeeya degmo kasta budget iyo miisaaniyad suubsata fursad dabada ka duleeshaa biyo lagu shubaayo wixii in ku shubay oo dhan waa in dhaafeen waa in daba mareen maadna qabsanin bini'aadanka waxa wax loogu sheegayo oo wax loo baraayo waxa waaye wixii la baray inuu ka faa'iido waa aaminsanahay inaad dhaqan gelin doontaan wada shaqayn joogtaana heli doontaan waxaan soo dhaweynayaa oo naad ugu faraxsanahay mataanaynta degmooyinka waxaan kaloo soo dhaweynayaa isdhexgalka degmooyinka iyo gobollada shirkan ayaa ah mid sanadkiiba hal mar la qabto waxaana soo qaban qaabisa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyadoona badanaa lagu martiqaado guddoomiyasha degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdirashid Rashka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle magaalada Baydhabo ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeegga IBS Mobile Banking